ismaqal iyo daawasho wacan adduunka meel kastoo aad ka joogtaan kuna soo dhawaada channelka ayaa Yurad News warka saaka al-sunna wal jamaa ayaa shuruud adag hor dhigtay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre Nairobi wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in dhulka al-sunna wal jamaa ku sugan magaaladaas ay shuruud hor dhigeen ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya al-sunna ku wargeliyay in ay soo wareejiyaan ciidanka si xuquuq ay u siiyaan dawladda dhexe ee Soomaaliya isla markaana ay ka mid noqdaan taliska qaybta 12aad waxa uu sidoo kale soo jeediyay in Galmudug si siman loo qaybsan doono isla markaana aysan jiri doonin waxyaabo dheeraad oo la siinayo al-sunna lana doonayo maamul dhameystiran in loo dhiso Galmudug hogaamiyaha al-sunna Macallin Maxamuud ayaa intaasi kadib la sheegay inuu ra'iisul wasaaraha hor dhigay in xildhibaano dheeraad ah laga siiyo maamulka Galmudug kuwaas oo ka madax bannaan 89 ka mudane ee laga soo xulo beelaha Galmudug in ciidanka al-sunna si gaar ah loo aqoonsado in xilal ay soo magacaabaan sida madaxa xukuumadda iyo wasiirro iyo gudoomiyaha maxkamadda sare isla markaana dhammaan doorashooyinka Galmudug lagu qabto Dhuusamareb wasiir ka tirsan Galmudug isla markaana kamid ah wasiiradii ka yimid dalka al-sunna oo ka gaabsaday in magaciisa warbaahinta loo adeegsado ayaa xaqiijiyay warkan waxaana uu sheegay in Dhuusamareb uu ka soo bidhaamay khilaaf cusub oo ku aadan habka awood qaybsiga maamulka Galmudug ra'iisul wasaare Khayre ayaa la sheegay in uu yeeray xildhibaano ku sugnaa magaalada Cadaado si ay uga qayb noqdaan xalinta qabashooyinka maamulka al-sunna ee ku biiray Galmudug wararka ayaa sidoo kale sheegay in al-sunna ay jiraan heshiis hoose oo dawladda dhexe la gaartay maalmo ka hor kuwaas oo aan qaarkood la fulin madaxweyne Xaaf ayaa dhawaan sheegay in dhammaan uu buray heshiiskii al-sunna iyo Galmudug isla markaana ay doorashadu maamulkaas lagu qaban doono magaalada Cadaado arrinta ayaa u muuqata inay dhabarjab xoogan ku tahay al-sunna wal jamaa oo markii hore isbiday in ay la macaamili doonto dawladda dhexe fadlan subscribe saara channelka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ayaa Yurad News ismaqal iyo daawasho wacan adduunka meel kastoo aad ka joogtaan kuna soo dhawaada channelka ayaa Yurad News warka saaka al-sunna wal jamaa ayaa shuruud adag hor dhigtay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre Nairobi wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in dhulka al-sunna wal jamaa ku sugan magaaladaas ay shuruud hor dhigeen ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya al-sunna ku wargeliyay in ay soo wareejiyaan ciidanka si xuquuq ay u siiyaan dawladda dhexe ee Soomaaliya isla markaana ay ka mid noqdaan taliska qaybta 12aad waxa uu sidoo kale soo jeediyay in Galmudug si siman loo qaybsan doono isla markaana aysan jiri doonin waxyaabo dheeraad oo la siinayo al-sunna lana doonayo maamul dhameystiran in loo dhiso Galmudug hogaamiyaha al-sunna Macallin Maxamuud ayaa intaasi kadib la sheegay inuu ra'iisul wasaaraha hor dhigay in xildhibaano dheeraad ah laga siiyo maamulka Galmudug kuwaas oo ka madax bannaan 89 ka mudane ee laga soo xulo beelaha Galmudug in ciidanka al-sunna